بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته رمضان مبارك داود يال كو سو دواادا وركا سومالي كيبل لو خيلغان ايدن كاغا ايمانيا استوديوها مغالدا نيروبي اني عبد الله احمد علي ايانا ودي ارا قودوبدا وركا خيلغان ااد كو داوان دونتانا وها كاميدا افريا توبان روح ايا كو غيريوتاي روباب افريا 20 كي ساعادود اي لا سو دافاي كداي اي غوبلكا اودن madrasooyinka quraanka kariimka ee dalka kenya ayaa shahaadooyin gudoonsiisay ardaydii kaalimaha hore ka galay tartanka quraan akhriska bisha barak roobab dhowr saacadood oo xiriir ka daayay magaalada muqdisho ayaa waxa ay saameen ay ku yeesheen dadka ku dhaqan caasimada muqdisho shirkadda hormuud qaybteeda taakulaynta ayaa markii labaad inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee ramadaan waxa ay deeqo ay gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka hadii ayba ka raali noqdo u diyaar garoobay goordhow balse ku soo dhawaada qadar raadiga bulshada afriyo toban qof ayaa ku geeriyootay roobabkii dabaylaha wata ee ka daayay 24 saacadood ee la soo dhaafay gobolka awdal wariyaha jaamac xuseen jaamac dude ayaa warbixintan ino soo diray iyadoo 24 saacadood ee la soo dhaafay roobab xoogan oo dabaylo wata ee ka daayay deegaanada hoos imaada gobolada awdal iyo salal kuwaas oo waqtiyadu ugu dambeeyay ahaa kuwo watay dabaylo xoogan ayaa waxa ay soo taraysa khasaaraha isku jira dhimashada iyo dhaawaca ay ka soo yeeray deegaanada kala duwan ee hoos imaada gobolkani awdal kulan degdeg ah isku yimaadeen laamaha dawladda iyo kuwa hay'adaha madaxa banaann waxa uu bara saabka gobolka awdal u xaqiijiyay warfidiyeenada ilaa hadda inay soo gaareen tiro 14 ruux oo ku dhintay roobabkii ka daayay deegaanada hoos imaada gobolkani awdal uu ka daayay oo ka dhacay dhibaatadu ha kala yaraatee dhibaatadu uu geystay taas way ka mid yihiin xoolaha oo la soo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen ama uu waxyeelay ama dhimashada xooluhu aad badantay iyo dhimashada dadka dhimashada dadku runtii labada digmo inta aanu ka war hayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo gargaara oo lagu haya kamid ah iyo degmada baki inta kale oo ah gargaara 8 qof baa imika malaa ku dhintay 6 qof maanu humno lagu haya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon aan noqoto ama nooc kale ma noqoto oo laga haya meesha la yaalo lagu haya siday u bilaabantay shalay aroortiba cid ugu dambeysay wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ugu ma jirto laakiin qayb ka mid ah oo gargaara ah baa la hayaa dhimasho 8 qof dabadeed meesha baki la yidhaahdo wax laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood u kala duwanaa isku soo wada duubo ilaa iminka waxaana si dhab ah loo hayn khasaaraha rasmiga ah oo sababay roobabkii ka daayay deegaanadan wajaamac xuseen jaamac dude somali cable tv gobolada galbeedka somaliland shirkadda hormuud qaybteeda taakulaynta ayaa waxa ay deeq gaarsiisay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho wariyahayaga cabdullaahi axmed catoosh ayaa faahfaahinta warkan muqdisho inooga soo diray shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda gurmadka iyo taakulaynta Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeqo kala duwan gaarsiisay qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho isbitaalada gurmadka la gaarsiiyay ayaa waxay kaliyeen isbitaalada Banaadir Kaysanay Madiina Beeni Leila Salati madaxa shirkadda Hormuud Foundation oo warbaahinta kaga warbixiyay deeqaha kala duwan ee gaarsiiyeen isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay noocyada iyo waxyaabaha ay ka koobnaayeen deeqahani waxaan joognaa isbitaalka Madiina annagu ku guda jirnay maanta hawsha aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo aan ka gaarsiinaynay taakulayn aan u talagalnay bukaanada ku jira isbitaalka ayay u kaalmaysaan bisha barakeysan ee Ramadaan haddaan madguuyo bisha barakeysan ee Ramadaan dabcan isbitaalka Madiina waxaad la socotaan inuu yahay isbitaalka ugu weyn markaynu xagga adeega isbitaalada ka jira magaalada Muqdisho isbitaalkaas oo runtii waxay bulshada Soomaaliyeed si aad iyo aad muhiim ah waxaan Allah subxanahu wa ta'ala aan ugu baryaynaa in Ilaahay ajal xasanaad ka siiyo adeega ay bulshada u hayaan shirkadda Hormuud nimo aan markii ugu horreysay oo ay soo gaartay isbitaalkan insha Allah mana noqdo markii ugu dambeysay
كان مدى إتاقر أن سينا نوان في ولد الماء إن شاء الله تعالى إسالك وحان كغيم دونا العكاشة وحان سين دونا بغانبا كيف أقل إسبتالك سي أي أولوكا الميسان إسلام هروب شايفة بشا باركي سنة رمضان ما دام أندرين من إني جانب دون ودنية وإسبتالك كيفة أكاد وحان رجينينا إن الله سبحانه وتعالى بركي أيام برينا أيام وحاق ما تدين قوسي أنا أقول لك وحاط جدا بويدة تاجن كلاش كده، أجا كلا سبتالله يكبدي هي المدينة داينيرة كيفنا إلا سير أيا كان السوق ما حكى جابني نكرجان فزعت عن إلى الحلا جو. دنك كلا واقوان قارك من داعي سمياش عش بتالله ووين إيمان هرمود فونديشن أي جارسيان جرمت كي تاكلن تاع. هرمود ونوع مالين سلام خلاصه. عبد الله عبد علي وفؤاد وشعلي لما تنتهي أنا أقبلنا يقولون إني تنسى ما يسوع وكان هذا نوجي فور إني كان سيان كلية معهم حتى وحيانا كانت ركعة أستاذ إني بسوك المياه وحاك كان ما يجرى ونو يقول لي رسمين بكتير أول وينا وهنا جزاكم الله وأنا أريد أن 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 أساس أن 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 وأدي أدي يعني وفكر حتى الله يباتوين كوري أنا تهيم لأنت نغموه هايسو هم لنا مكت شرارة هم لنا مكت حبيرة تاين مكت راح سوستي ومركي لبات تاني انت لو قد قلال بيشة بركة سنة رمضان او شركة هرمود فاونديشن دقيقة غارسي سوى غيبها كلا دوان نيبول شد رأيت كي قوبها يكسو غيني دادك قواباها هيها غاركا عبدالله احمد عطوش سومالي كيبل مقدشو وحاسي يران ايا بيها فتحة دويبيغا شبه اللا او كجيستي مقالة بلد ويني سيدا وقصو ورم ايا وريها ايا مقالة بلد ويني محمد عبدي بادل وحا هو صدع لغا الدرام ايا فتحة دويبيغا شبه اللا او كجيستي مقالة بلد ويني ودوينك ووين مقالة بلد ويني وحا كبه حي بيها هل كحافظة قاركون اي كبه حين سيدا وقلان وحا صول لابتي اسكو سعود كي ددوينة هي قاديد كمقالة بلد ويني gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Ismaan Cabdi Qallaafu ayaa faahfaahin ka bixiyay heerka ay marayaan biyaha laabtay waxaan joognaa magaalada Baladweyne caasimadda gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeel waxa hore u jirtay 22 bishii 4aad 2018 ka magaalada Baladweyne bihi soo galay waqtigan hadda aan joogno xaaladeed marka aan ka warano وبيه فرح بدل لها يوم مقالات بلد وينا ويكشبه لكم السيبي ما أنت هذا أركيسان لاميكا إنه بيها يكب حين جود هانتي سميالا جرجر وبيها إيقوين معهنا وحان لين نهاي بلشيد وحا أسوه يتي يدد ديلا كالانتو وطيهورو كبدلن هاو دود هاد وحا يشيغ إيسا إني مقالات كسوانقون عيان رجادة إليهين إن كسو ولي جددك إيقويهين ويبقى جديد ماركرين وقارد مير وحينا اي ماركرين وايو جديدك وحاك فالمي واديال واوين لاميق مهيلة كريسيت انا ماشا لامي احاجر تي انا كالانتو وحاد مودا لامياش انا احاجر مالا جديد جرير وعادي
لامیگ و ولگ قاده دگه این تاسودن و ها و سببی بیه ایله مهتاج گرتو بیه اد و فرح بدالای و بابن و ها حد ارور آیو این تبدن گویه ای کسب به مرکه هر ای بیه ساده ای کوبه حیان الحمدلله و حالنا ایله مهدیس های و حکبری اینا سی بیه ای او به حین این ای مسیح و دا و محو های یو دبتویان که کلو ای و تن بیه دوفان ایله نم متعیگن لنا عكر قدومي هذا جمد برد وين أي هيدا اسم فلك أقو باقي إن أي وحق بتان ضد كل باتي سن مقالة برد وين إسلام أرك أنا كبر كعي قريه هو جاي كده جناين مقالة برد وين أي مسيبة دي وبيك شبه لا يدك دم جودها أي جارتي وحياة هدا قسوة جارين هذا ولي جواب بدن أي جارين أي نجرين بشر ملان أوجد ضد كمحسنين تأو محو هاي إن بحصد صدق هذا إلهي مالك زي إن أي كغيب غاتان ضد كدنيا رتاء و بشر رمضان کشور عادی اینه محو اوس همیان افر وای تعاونو علبره و تقوه ولا تعاونو عل اسم و العدوان داد که نسکو کال میان علی کعبسی یانالش بلاد دنکه وای وقت گان وحی بعنت های نکه هنتدله وقت ایله اور و تزود و فن خیر زاد تقوه و تقون یا اول الباب حل گان وحی بعنت های داد که ایله وحی این آخره وزاد قاتان بری وحی عون الله یان مانت ای بحسدان محمد عبد بادل سومالي كابل تي في مقالة بردوينة رابام دور ساعدو دو حرير اكد اي مقالة مقدشة عاصمة دالك سوماليا يا وحي سامين كو يشان دادك كوردغان عاصمة دا مقدشة واركان وحا مقالة مقدشة كسو دري وريا يغا محمد عثمان داهي رول کن آیسی آد اوگو دیرسدن داد وینا هاکو دکان مقاله دا عاصمت داره مقدسه ایا گیست کله و حوصله نو گیست داد که کو دکان اسلام مقدسه راب کاو مدرسه آد سعودی ایا هکت جلی دق دقایقی داد وینا ها لنک کله و حاو دیبات او گیست داد که دن یرتا هی کو دکان مقاله دا عاصمت داره مقدسه تضبی تو بنک دگمه جوال کا بنادر ایا سی و دجر آه و حاو وعورت راب کن مقاله دا مقدسه واحد دگن کمانان قویسس فربدن آکنول عاشده یک گریو آن سیدا تبر بدن اول هن دگمه دخون وحی کمی تهی دگمین که اوسیده آت که اوسامیه راب که هدبا معمول که دگمه دخون محاکی که قبتن قدومیها عریمها بلشده دگمه دخون آیا شرحی سیدا اول تعلن انتی دیوانت دمنش که جفتی ساکوریسی حالی برای لبی تو کیبر ای رب معرفتی میگن ادای وقتی سیگال فتح ده ایسمسی سیب دنیا کدوجی فتح ده اسرنتی ایسمسی قصار نفی مال او رب کن ایا سید و کل وحی هکت جلیان دق دقایقی جود عاصم دا وحی سعودی امتحان جود آی دولت سومالی که قاضیسی دمان ارد در دمایستی هرکت دوکسیگ سر وحی هکت جلی رب که امتحان کی شلی قبل اوضی مقاله عاصم دا هم مقدسه ومحمد عثمان داهيو مقدشة كسوها اللي سومالي كابل تي في محكمة الرعفان كي قبل كامرو دي جي حيا سيد احسانو حاريقا وحي كوحا كنتي بغر عثمان او محمود بورمدو او كامي دا مدح رقميت كسومالي لان وريا يغا مقالة هرقيسة فيسال محمد آدن فيفا ايا واربحين تاني نوص هودري محكمة الرعفان كي قبل كامرو دي جي حيا ساكا سيد احسانو حاريقا كوري دي بغر عثمان او محمود بورمدو او كامي دا مدح دقن كسومالي لان كدي ماركي ورعفان كسو قاتي حكون شان سنة او ري لحي لباتن كي بيشي عبري لاي كوري دي محكمة دا قبل كامرو دي جي حکومت بقر کرد با صدا و این او که چندی مناسبت لغو علی مساری گل داده عصب و کسبیر دوباره کدکان که معمول قبلاهت کسومالیت ابوچلان و کدک دیدگان ک عرمو قبل کبری ابوچلان ایوه حیلگان ولع ک قبا حکومت لید ک کوه حریت ده هذل که کد عی بقر اسمان او محمود بورمدو او رضا او دقدق قیدن ک حقوق الانسان ک گرهان حرونت حقوق الانسان ک مذاح بنان سومالیلان و یوم رایت سنتر گریقان گلید احمد جامع گلید دفاع قدومی حرونت هزی و لحظه تلویزیون کسومالی کیب ای حکومت بقر ک کدعی کدرن علیی مرکز رفعان کی مرکز محکومت لگیستی وحی که حکومت سادح سنادات رونتینا وحی الله لی دا حکومت لباده حکومت با هذلو بقر کو کچی تولای هذل عرمه اکوت علی بطلان سومالیا و هید علی مسار
beldaajiye goobta lagu calaamay saaray oo arkaysay xirafiska xilantii dawladda guud ahaanteed inuu dhibaato u geysanayo hadalka halka ka joojiyay ka jeediyay qaranka Soomaaliland annagu si xarunta xuquuqul insaanaha waxaan u aragnaa in hadalka boqor ku jeediyay ahayd xorriyadda hadalka iyo fikirkiisa oo cabirtay taasina aan ahayn wax qofku xabsi uu ku mutaysan karo runta aad baan uga xunahay una cambaarinaynaa xadhigga saddexda sanadood ee ku dhacay boqorka manaanaan filaynin waxaan rajaynaynaa xukun la sii deyn doono markaad eegtid sidii maxkamadda gobolka marka hore u xukuntay dacwadiisa isagoon qareen lahayn oo aanu joogin difaac jirin baa marka hore maxkamadda gobolka xukuntay marka inay duruufaha maxkamadda rafcaanku iyadoo eegaysa xorriyadiisa usoo celiso ayaan ku rajaynayn maxamed abuqor iyo sidoo kale barkhad oo ka mid a qareenadii u doodayay boqor buur madow oo dhankooda khadka telefoonkan kula xidhiidhay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan sida ula muuqato xukunka ku dhacay boqor buur madow kadib markii keliya ay ku koobsadeen in dhankooda aanay weli arag qodobada loo cuskaday xukunka boqorka keliyana ay maqleen in saddex sano xadhigga lagu xukumay boqor buur madow oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable argeysa dalada madrasooyinka qur-aanka kariimka ee dalka kenya ayaa shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen ardaydii kaalimaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee ramadaan warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga cali maxamed abuukar munaasabadan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii ka qayb gashay islamar ahaantaana kaalimaha hore ka gashay tartankii qur-aan akhriska ahaa ee 8 maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada nairobi munaasabadan oo ahayd mid ka dhacday dugsiga sare ee islii oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda islii ayaa waxaa ka soo qayb galay dalada madarasooyinka qur-aan akhriska ee dalka kenya oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani ku-xigeenka qaaliga nairobi culimaa-uddiin imaamyaasha masaajidda nairobi iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay ku-xigeenka qaaliga nairobi isagoona waalidiinta iyo macalimiinta ardayda ku bogaadiyey in ay si weyn uga qayb qaataan tarbiyeynta caruurta soomaalinimadii iyo af carabigii makhaarijtii dhibaata ka taagan siyaasiyiinta ah oo arrimaha diinta maslaxadooda ka taliya ayaa yar marka waxaan aniga arrinta aad bay iila xun tahay qur-aanka keliya la bara cunuga maaha tarbiyada iyo akhlaaqda waxaa weyaan islaamku waxay ku dhisan tahay taas aan ku dadaalna aanna isla qabanna caruurtan masaajidada ku ciyaaraya oonan laga tukanaynin alla qabto wasalaamu calaykum sidoo kale waxaa hadalka qaatay isla markaana si kooban uga hadlay guddoomiyaha dalada madarasooyinka qur-aan akhriska inay maanta aan ku soo ganaanuudnay ee musaabaqadii soo socotay laba usbuuc oo maanta ahayd xafladeedii ugu weyneed la qabto musaabaqa loo qabto xaflad kenya gaar ahaan waxaan dhihi karaa waa xafladda ugu weyneed ama musaabaqada ugu weyneed oo lagu bixiya qiimaha ugu badnaa ee lacagta lagu bixiyna waxay ahayd musaabaqadan ayay ahayd oy soo qabanqaabisay dalada madaarista qur-aan kariimka ee kenya daladaas uu taagan isku xirka madaarista iyo amnigii iyo howlihii macalimiinta iyo madaarista dhan uu taagan ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay sheekh cabdirasaaq jiir oo gacan weyn ka geystay qabsoomidda xafladan annagoo ka duulayna aayadda qur-aanka ah watacaawanu calalbiri ayaa madallatulmadaaris alqur'aaniya haddaan nahay waxaanu isu xilqaanay sanad walba inaan qabanno musaabaqo qur-aan waana sanadkii tobnaad ay madallatulmadaaris ay qabanayso musaabaqada qur-aanka kariimka ah oo sanad walba bisha ramadaan la qabto waxaanu soo wadnay 8 casho sabtidii hore baanu bilownay maantana waa axad waa maalintii 9aad 8 casho musaabaqadaanu wadnay maanta ayaan natiijadeedii soo gunaanadnay waxaa ku tartamaysay 260 arday baa ku tartamaysay oo 59 madraso ka kala yimi waxay kaloo ka kala yimaadeen kenya meelahooda kala duwan sida eldoret namanga maxay ahayd ayay xaafadaha kamarob donholm south c south b karyoko islii xaafadaheed oo dhan looma kala harin 59 madraso 260 arday waxaa lagu tartamayay 7 qaybooda qur-aanka ka mid ah 30 juus baa lagu tartamayay 20 juus baa lagu tartamayay 15 juus 10 juus 5 juus 3 juus iyo juus cama 7 qaybood baa lagu tartamayay maanta ayaanu soo gunaanadnay natiijadiina bixinay waxaana isugu nimi barxadan weyn ee iskuulka la yiraahdo islii hay ayaanu isugu nimi waxaana cayn sidan oo kale inaan xafladan weyn aanu qabanno waxaan bilownay sano hore siyaasiyiin baanu keennay sanadkanna culimmadii iyo mufasiriintii iyo ahluuddiinkii baanu keennay sanadba waanu xeelaysanaynaa insha allahu tabaaraka watacaala
sanadka xiga oo saddexaadna waxaan rajaynaynaa business community iyo ganacsatada waaweyn inaan keenno oo ay halkan gawaari iyo ka bixiyaan oo ay ardayda ku abaalmariyaan gawaari waaweyn sida caalamku ka dhacdo. annagu madallatul madaris alquraaniya hadaanu nahay waxaanu bixinay ardayga ugu lacagta badan 200 oo kun buu ahaa, waxaan rabnay inaan ka badino 300 iyo ka badan, laakiin ardaydii baa nagu badatay. 10 sano ee la soo dhaafay ayaa waxaa xaflada noocaani oo kale ah loo qabanayay ardayda kaalimaha hore ka gala tartanka quraan aqriska. Cali Maxamed Abuukar, Soomaali Cable TV, Nairobi. qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay warwixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawareysay telefishinka Soomaali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiiga la qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban, waxaanu idin leenahay Ramadaan Mubaarak.